maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laazimta. Hadday gabadha muslimada ahi ay daacada ilaahay laazimto, in ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo, waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegiyo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdeen hebel karaama ka dhacday. Akbar karaama qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. marka laga yimaado mucjizaati lambiyaa ee qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka waramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu qur-aanku sajilay waxaa ka mid a taa maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habar yarteed riwaayadka qaarkood say sheegaanna walaasheed ayaa waxaa qabay nebi nabiyullaahi zakariya, dabeetana zakariya kafaalo qaado koriyey guri nebay ku kortay, waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobacday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii alle lagu caabudayay, baytullaahi ka shaqaysa. cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay, karaamaadka ka dhacaya qur-aanku uu sheegaya uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysan oo meelna qabanin, ilaahay baa wuxuu tilmaamaya intuu nebigii usoo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. weliba mufasiriintu waxay dhahdeen cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku u haysto, yacnii beeraha waxaa jira raashin xagaaga go-a iyo raashin jiilaalka soo go-a. waqtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, waqtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. marka kulayluhu jooga maryama waxaa loogu yimaada bay dhahdaan wixii go-i jiray waqtiga qabowga. waqtiga qabowgana waxaa loogu yimaada iyadoo haysata summer time-ka midhihii go-i jiray. waa wax aad u cajiiba. nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. dabeetana wuxuu yidhi yaa maryamu anna laki haada, naha maryamay xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkan uun meesha yaalla, xaguu kaaga yimaadaa su-aashaa buu weydiiyey. waxay ugu jawaabtay qaalat huwa min cindi illaah ina allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba, ilaahay buu ka yimi bay tidhi, ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqo xisaableeyey. gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib alle u baryo. nabiyullaahi zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay, haweentuu qabayna waxba may dhalayne way gaboowday, odayo islaan gaboobay bay ahaayeen. dabeetana nabiyullaahi zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib alla u xasuusto isna la baryo, inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho islaantiisuna da'daa joogto in ilaahay ilmo siin karo hadduu ilaahay baryo subxaana wa tacaala. ilaahay baa qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy hunaalik dacaa zakariya rabba, halkaas baa ilaahay yidhi markuu arkay zakariya gabadhan shaqo teginoo halkan iska fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu ilaahay baryey buu alla leeyahy subxaana wa tacaala. qaala rabbi hab lii min ladunka dhuriyatan tayiba innaka samiicu ducaa, ilaahayow dhuriyad fiican beer fiican isii buu yidhi adiga ducada aqbale, ilaahayna wuu ka aqbalo isna nebi yaxya la siiyey. maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. walidaalik baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy wamaryama ibnata cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin, qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waayo meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay maryamiba way adkaysatay wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. maryamiba ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday alle tiisii inaad raacdo. waxa ilaahay uu tusaale inooga dhigay maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta
oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansatay inaanay ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan. Waxay doonaan dad ha sheegaane gabadh daahir oo cifadeeda ilaahay uu ka markhaati kacay, oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilmo sidata, ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya yaa ukhta haaruun bay lahaayeen, aabahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xagaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo, intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay un iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilmo sidata, maxaase dadku ku odhanaya? ilaahay waa ka yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay yuhuud inay ka mid tahay. Maryama waxay ka sheegeen buhtaankii weynaa ayay maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa, laakiin qofku hadduu dariiqa alle laasimo, ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraju furayo. Maryama yaa difaaci lahaa haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay, ilaahay baa difaac u sameeyey, yaa difaac u noqday. maryami yaa laytanii mittu haada yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya, markay lahayd ayaa ilaahay faraju soo furay. oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa, markay iskaga tagtayna cidla markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa, dabeetana calaacalkii bay tidhi bal maan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, ilaahay baa faraju furay oo waxaa lagu yidhi geeddan timir aad joogto jirideedun yaro taaba baa la yidhi, ilaahay baa kaaga soo da-inaya rutaban janiya, timirtu marka malabku ka da-ayaay jilicsantay aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa ilaahay kaaga soo dejinaya. halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosana biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab. oo waqari caynan baa ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin, anaa faraj kuu furaya baa ilaahay leeyahy, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. maryama waxaa la yidhi, tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha istifaacina, iska aamo, ilmaha yarun farta ku fiiq, kan baa alla ka hadlinaya isaga ku difaacaya adigu iyo waxba ha qabanin. iyadu ilaahay bay adeecday, ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo, adigu waxba ha isdhibin baa alla leeyahy, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. faashaarat ilayhi baa alla leeyahy, ilmihii bay u tilmaamtay. qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, jees jeeskalaa la bilaabo waxaa la yidhi, waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadallaa bay ku yidhaahdeen. markay tidhi anugu hadli maaye ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad isku wareerinaysaa une. kii yaraa baa alla ka hadliyo, wuxuu leeyahy qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, isagoo dharabta saaran buu leeyahy, wardadow ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, ilaahay baana kitaab i siiyey, waa ilme la sido ayaa saa sheegaya. ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala.